waxa ilaahay mahadiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhamaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga waxa ilaahay mahadiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan samaynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horay u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, isagana waa u mahadcelinayaa. Runtii waxay ahayd arintan arin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyeen dareenkooda, ayna aad iyo aad u dhibsanaayeen marxaladan iyo waqtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaasho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaali ah meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ah oo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo horeyna loo soconayo dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaasho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaasho intaan nooga ekaato horeyna loo socdo dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gabagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu kasoo baxo galmudug uu samreeb anigana aan ka imaaday Istanbul oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inayna sii soconin ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana isaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka taleefanka nagula jiray, nagalana shaqaynayay, qaybna ka ahaa insha allahu tacaala heshiiskan, isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahadcelinaynaa inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaali oo arrintan ku faraxsan horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.